waa gaadiid lagu soo xiray codbaahiyaal lagu talagalay in bulshada ku nool gobolka Banaadir gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Halwadaag loogu gudbiyo wacyigelin ku saabsan sida looga hortagi karo cudurka coronavirus bulshaduna taxaddar badan kaga muujin karto halista cudurkaasi barnaamijkan wacyigelinta oo ay horboodayeen maamulada degmooyinka Hodan iyo Halwadaag misna uu ku helinayay agaasinka waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ayaa waxaa si gaar ah u saameynayay goobaha ay ku nool yihiin dadka danta yar gaar ahaan xerooyinka ay ku nool yihiin barakacyaasha gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun oo intii uu socday barnaamijka wacyigelinta la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in si gaar ah ay u soo xusheen goobaha barakacyaasha maadaama ay ku nool yihiin dad dan yar ah dowladda federaalka ama amirtooda ay hoggaansamaan si looga hortago cudurka COVID-19 waxaan dareemayaa degmada Hodan inay tahay degmada ama hoteelada ama isbitaalada dadku inay ka foojignaadaan inay kala sikadaan in isku maatinka aad la yareeyo la xakameeyo xamaasantii salaam aleykum gudoomiyaha degmada Halwadaag ee gobolka Banaadir Mustaf Cali Khayre ayaa dhinaciisa sheegay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo digniinaha laga bixinayo halista cudurka corona isla markaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara in si fudud bulshada ugu dhex faafo nadaafadda looga hortagi lahaa qofka asigoo gurigiisa jooga asigoo jidka maraayo asagoo wada socda intaba inay maanta u saamaxayso inuu sameeyo inuu mar walba gacmaha dhaqdo uu farxasho inuu ku dhaqdo wixii loogu talagalay hadduu ilaahay yiraahdo waxaan kaloo soo wadnaa annagoo la kaashan doona waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir oo runtii markii la sheegay maxaa la yiraahdaa cudurkan iyo waxaan la sheegay oo ayagana kaalin buuxda oo sidii la rabay uga soo baxay oo hooshoodii dhexda isaga xiray ayaan waxaan rabnaa annagoo la kaashanayna hadduu ilaahay yiraahdo inaan waaxaha inteeda kala dhiman degmada Halwadaag aan u keenno qalabkii oo dhammaystiran insha Allah hadduu ilaahay yiraahdo agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Dr. Maxamed Cadow ayaa isna dhinaciisa sheegay in maamulada degmooyinka gobolka Banaadir howlaha bulshada looga wacyigelinayo cudurka COVID-19 ay ku garabsiinayaan isla markaana maamulada degmooyinka ay u ballanqaadeen in bulshada sida loogu talagalay ay ugu kontaroolaan amaba ay ugu kontarooli doonaan fulinta awaamirta iyo degmooyinka ay ku yaalaan kaamamkaasna ayagana waxay ballanqaadeen si hor u sameyn jireen inay ku kontaroolaan ay ka warqabaan duruufahooda iyo qaabka ay u sii hagaajin lahaayeen nadaafadooda meeshaa waxaa nagula sugan gudoomiyaha degmada Halwadaag oo aan degna hadda kaamka sayidka iyo gudoomiyaha degmada Hodan oo isna kaamkiisa hadda aan ka soo dhammaanay Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho